deegaano iyo tuulooyin ka mid ah kuwa hoos yimaada Jowhar ayaa loogu kala yimaadaa seeladan oo ah halka lagu iibiyo xoolaha nool noocyadooda kala duwan. Ciidda Carafo waa ciidda loogu cunista badan yahay hilibka, ariga, lo'da iyo weliba geela, waxaana maanta u kuurgalay wax ku ogaanshiyaha iibka xoolaha oo ah kuwa intooda badan laga keeno baadiyaha magaalada Jowhar ee caasimada ah dowlad goboleedka Hirshabelle. Qaarkood ayaa kuu sheegaya in sanadkan ay ugu dugan tahay sanadihii hore, waxa ayna ku tilmaameen in sarakac uu ku jiro dhanka ah qiimaha xoolaha la kala siisan jiray. Ariga oo ka mid ah xoolaha inta badan dhoofistu ay u badan tahay ayaa suuqa xilligan ka ah mid qaali ah oo waa uu ku dugan yahay sanadihii hore, sida ay ii sheegeen qaar ka mid ah dadka suuqa ku sugnaa. Sanadkana qaalan ku kaas kii hore iyo kan kii hore bilaashasa kanan qaal hadda lacagahooda inigii waxay siisu kala weyahay waaye 2 milyan 3 milyan wixii kutu kala weyahay waaye waxuu badan 2 milyan 100 badan. Xaaladda suuqa jiro arrafadan iyo arrafadii hore ayaa xoolaha qaal ahayn, arrafadan hadda raqiis waaye. Cacsatada aanan imaanin oo yacni wadada ayaa labada dhinac saddexda dhinac ka xiran, saas darteed ayaa yacni raqiis ku noqotay. Hadda xoogaa dhalla waxaa caynto irigii yacni dhiigga leh oo iri cadka ah ayaa beec leh, waa $100, waa 80, waa 70, halahaas la kala gadaa. Idaha wananka qaara waxaa 75, qaar ka lagadi jiray 160, 120, 130 lagadi jiray ayaa hadda waxaa lagadahu hayaa 60 iyo 70. Dhinaca lo'da ayaa iyaduna qaar ka mid ah dadka keena waxa ay ii sheegeen in sanadkan ay ugu fiican tahay sanadihii hore. Walaa lo'da waa nasiib, yacni waa 8 milyan, 9 milyan, 10 milyan, 5 milyan, hadduna waa magarata 8 milyan, 9 milyan, 5 milyan, 6 milyan. Wallaahi yacni waa nasiib, laakiin hadda fiican qanacsan yahay. Xoolaha keena aniga jirirub qayamaha sii neefka cadiinta uu sii ugulleeya waaye neefka cadiinta man 2 milyan, 2 milyan 500, 900 milyan, 500, sidaadba sii neefkaada wixii cadiin leeyahay oo gadanay. Geela oo isna ka mid ah kuwa lagu iibiyo seeladan ayaa sheegeen in ay dhibaato badan ka soo maraan keenista geela suuqani, waxa ayna dhinaca kale tilmaameen in aysan jirin safaro dibadda ah oo loo qaada geela, balse keliya ay ku egtahay gudaha magaalada tani Jowhar caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Suuqa geela waa ujeediin geela xaw ahay maaragtay dhibaato lagu keenay, waxaa laga keenay xaw ahay maaragtay biyo la soo dhex marsiiyey, dhibaatadaasa lagu qabaaho oo lagu keenay gobolka Shabeellaha dhexe biyo nafi. Waan gartay ka waran halka aad ka keentaan xoolaha waa xagee? Halka aan ka keenna waxaa waaye dhulkaas iyo shaw iyo dhulka waxuu naga soo galaa Gamboole, shaw dhulkaas uu naga soo galaa. Qiimaha hore markii hore la kala siisan jiray wax adiga $1,000 kayri ahayn, hadda $1,200, $1,300, saasuu marow haya. Markii horena waxuu ahay adiga wax kun ka yarow ahay markaas. Halkani aan ku suganahay waa suuqa xoolaha ee degmada Jowhar, waxa aana kula kulmay qaar ka mid ah ganacsatada iibisa xoolaha noocyadooda kala duwan. Waxa ayna iiga sheekeeyeen halka uu marayo, xaaladda ka jirta suuqa, iyo weliba sare uu kaca ku yimid xoolaha. Sare Cabdi Xuseen, Sahrawadan, warbaahinta City, Jowhar.